muxuu salka ku hayaa heshiiska nabadeed ee ka na dhacay dalka itoobiya ra-iisul wasaaraha ithoobiya abiya axmed ayaa sheegay in heshiis nabadeed oo xaba joojin ah ay dowladda itoobiya la saxeixatay saraakiisha ka socotay gobolka tigreyga oo uu dalka u yahay tallaabo wax kuolah dhexdhexaadiyaha midooda afrika madaxweynihii hore ee nigeria oo garwadeen ka ahaa heshiiskan ayaa isna sheegay in heshiiskan uu bilow u yahay hanaan nabadeed oo lagu soo dabaalayo dalka itoobiya heshiiskan ayaa lagu saxeixay koonfur afrika kadib laba sannadood oo dagaal ku socday waxa uuna u dhignaa in hubka laga dhigo dagaalyahanada fallaagada t b l f haddaba muxuu ku saabsanaa saxiixan iyo heshiiskan la kala gaadhay heshiiska nabadeed ee laga gaaday dagaaladii sokeeye ee itoobiya ka holcayay iyadoo labada dhinac ay ku heshiiyeen in la joojiyo colaada kadib labo sano oo dagaal ah ururka midooda afrika ayaa isaguna ku tilmaamay waa cusub sida ay sheegtay wakaaladda wararka e i f b tallaabadan ayaa timid kadib wadahadallo labada dhinac dhex maray oo ay fududeeyeen midooda afrika oo u dhexdhexaadinayay madaxweynihii horeee nigeria dagaalkan u dhexeeyay ciidamada itoobiya iyo jabhadda t b l f ee ka dagaalanta waqooyiga itoobiya أي هور سيداي دباتة هناك تنمو وادو دارن مصطفى